jar iska xornimada Puntland maaha mid subcada Soomaaliland wax yeeli karta waa qodobka ay ku saabsantay faaladeena warku waxana wax ka qoray Faisal Maxamed Cabdi Faisal Falfarle Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay jeceshahay inay nabad kula noolaato darasideeda oo laga fogaado wixii xasarad hor leh ka abuuraya mandaqada Geeska Afrika oo dhibaato in ku filanayn ay ka jirto. Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kale oo ay Soomaaliya la doonaysaa inay gaadho nabadgelyo buuxda oo ay cagaheeda isku taagto si ay u noqdaan laba dal oo daris iyo walaala. Sidaas darteed, Soomaaliland marna wax xumaata ah uma hayso dalka Soomaaliya ee qalalaasu ka tagnaa 30 sanadood ee la soo dhaafay, isla markaana ka mid ah dalalka fashilmay ee caalamka. Maamul goboleedka Puntland ee dalka Soomaaliya waxa dhawaan ka soo yeeray hadalad deelqaaf ku ah Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka baxsan milgaha siyaasadda, waxaana ay soo jeediyeen in Jamhuuriyadda Soomaaliland lagu daro liiska waxay ugu yeedheen argagixisada, taas oo noqotay mid la yaab leh oo ka tarjumaysa laylnimada siyaasadeed iyo jariska tuurnimada maamulka Puntland. Jamhuuriyadda Soomaaliland waa dalka kaliya ee ku yaala madaqada Geeska Afrika ee dastuurkiisa ay ku qeexan tahay la dagaalanka argagixisada iyo kooxaha sharwadayaasha, waana goob ka caagan burcad badeedda iyo argagixisada noocyadooda kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shalay ka hadlayay munaasabadii 82 guurada ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland, wuxuu fajiciisa ku tilmaamay hadalada aan loo meldayin ee ka soo yeeray baarlamaanka Puntland, kuwaas oo ka abhiyay in ay ka waantoobaan colaadda iyo cunfiga ay u hayaan Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay jaarka yihiin. Waxa kale oo uu sheegay in dowladda maqaarsaarka ah ee Soomaaliya ay ka warqabaan colaadda ay u hayso Soomaaliland, hase ahaatee ay la yaabeen in Puntland ay ribayso jaarkeeda nabadgelyada ay ku wada nool yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu Puntland ka abhiyay in ay abuuraan colaad ka dhan ah Soomaaliland oo uu tilmaamay haddii ay ka joogsan waayaan in aanay mahadin doonin. Sidaas darteed, Jamhuuriyadda Soomaaliland oo caalamku u yaqaano ilayska nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika waxaa ka go'an in ay jaarkeeda u fidiso gacan nabadeed, hase ahaatee ay mar walba ka go'an tahay ciddii ku soo xadgudubta dalkeeda inay cashar lama ilaawaan ah u dhigto. Ugu dambeyn, Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay sii wadaysaa iskaashiga iyo wada shaqaynta dhinaca nabadgelyada ee dalalka la jaarka oo ay muddo dheer ka soo wada shaqaynayeen sugidda ammaanka gobolka Geeska Afrika. Waxaanan leeyahay Puntland waxay ka dhigan tahay laylugu biyaha kashkiisa ku jira, ayuu ka didaa. Faalladii warka oo aynu ku soo qaadanay jariska xornimada Puntland maaha mid sumcadda Soomaaliland wax yeeli karta. Intaasi ayaanu ku soo gabagabeynaynaa, waxaana wax ka qoray Faisal Maxamed Cabdi Faisal Falfarle.